waxa dib u bilowday dhaqdhaqaaqa suuqa weyn ee bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxa dib u furmay goobii ganacsi waxa suuqa weyn ee bakaaraha saaka ciidamada booliska Soomaaliyeed ay ka sameeyeen howlgallo dib loogu furayay goobaha ganacsi ee ku yaala gudaha suuqa weyn ee bakaaraha kuwaasi oo saddexdii maalin ee la soo dhaafay u xirnaa amar ka soo baxay ururka Daacisha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay dib u furaan goobaha ganacsi ee suuqa weyn ee bakaaraha iyaga oo ku amreeyay dadka ganacsatada ah in ay dib u furaan ganacsigooda xaalka suuqa ayaa waxa uu yahay mid degan goobii ganacsi ayaa dib loo furay waxa dib u soo laatay dhaqdhaqaaqii dadka iyo waliba ganacsigii suuqa weyn ee bakaaraha afiyeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay gudaha suuqa weyn ee bakaaraha ayaa isagu waxa uu faahfaahin ka bixiyay howlgalka ciidamada booliska Soomaaliyeed ay ku furayeen goobaha ganacsi ee ku yaala gudaha suuqa weyn ee bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u bayaanino in xaaladda suuqa bakaaraha ay tahay normal ay dadka bulshada ah kuwa ganacsada iyo kuwa ganacsanayaba ay wada shaqeynayaan oo u dhex joogo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo muhiimad gaar ah siiyay shaqada suuqa asagoo ciidanka booliska Soomaaliyeed muhiimadda bakaaraha ay leedahay awgeed u sameeyay laba saldhig oo booliis ah oo ka howlgala iyo ilaa iyo 12 rugood oo ciidanka booliska Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ku yaala gudaha suuqa bakaaraha oo ah in ammaanka la sugo suuqa bakaaraha wuu furan yahay waa goobta hadda la hadlayo oo dadkan waa ganacsanayaan magaaladuna waa iska caadi suuqa jawigiisana ganacsigu wuu socdaa ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo bulshadu way wada shaqeynayaan wax xiran oo suuq ahna ma jiro guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inkastoo ganacsi ku leh bakaaraha waxaan u sheegayaa in cid kasta ee tabasho qabta oo ka tirsan ganacsatada suuqa bakaaraha ay la soo wadaagaan saldhigga booliska ama rugta booliska ee kugu dhow ma jirto goob ganacsi oo rug booliis ay u jirto muddo dhowr kilomitir ah rug kastoo ganacsi rug booliis ayaa waxay u jirtaa hal kilomitir wax ka yar marka waxaan ku wargelinayaa ganacsatada suuqa bakaaraha cid walba oo tabasho qabta inay la soo wadaagto rugta booliiska ee ku dhow ama saldhigga booliiska ee ku dhow mana aqbali doono goob ganacsi oo amarka dowladda aana lagu xirin inay xirnaato cid kasta oo isku dayda goob ganacsi inay amar kale ku xirto waxaan ka qaadi doonaa tallaabada ku habboon ee sharciga waafaqsan waxaan u aqoonsan doonaa inay gacan siinaysa cadowga ummadda Soomaaliyeed cid kasta oo goobteeda ku xirta amar aan ahaynkan dowladda waxaan u aqoonsan doonaa inay ka mid tahay kooxaha ka soo horjeeda nabadda ummadda Soomaaliyeed waana mahadsantihiin suuqa weyn ee bakaaraha waxa uu yahay suuqa ugu weyn Soomaaliya waxaana ganacsigiisa ku xiran kumanaan ganacsato Soomaali ah kuwaasi oo ku kala nool gudaha magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa suuqan nolol u soo raasada kumanaan Soomaaliyeed kuwaasi oo qaarkood u soo xoogsi taga Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho